waxba yaanu hadhow daba galay intuu ku yiraahdo xabad kurid hadhowna reerkaaga magtiisii aan lagu weydiino mahmahan China waxay tiraahdaa China wayina oo macnaheedu yahay futajir nin aanay tala ka gelin mahmaa baa tiraahdaa calling the crime only causes the crime hadda dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan ogaada waxa xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo si salmiya ay mudaharaadaan oo qodobka 12aad ee dastuurka ayaa sheegaya in qof walba iyo urur walba iyo cid walba inay sabaabuli karto fikirkoodana ay u dhiiban karaan si sharciga waafaqsan waana xuquuq dastuuri leeyihiin cidna aanay ka qaadi kareynin waxaan imika habeenadan baa arkayseen booliiskii hay'adii dhameeyay booliisku oo habeen walba TV-ga la soo fadhiya hanjabaad oo lama qaban karayo oo cidii soo baxda waan rasaas baan la dhacaynaa anu waxaan garan waayay goorta booliiska uu noqday xisbiga kamida qayb kamida kulmiye ama uu ku milmay fulintu booliisku hortu waa isagu waa sharci ilaaliye maaha sharci fulin wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga annaguna sharci darro ma wadno oo waxaanu xaq u leenahay taliyaha booliisku wuxuu yiri ma yeelina buu yiri oo wallaahi ma yeelino oo cidii soo baxda rasaas baan la dhacaynaa cidda mudaharaadka ku baaqday oo xisbiyada mucaaradka cidda hawsha la wada waa anagoo xildhibaano shacabkii mataloona la soo toortay aanu qori ma wato hubna ma wato dagaalna ma wato xitaa ma baaqan xitaa qoriga sida loo rido marka aanu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qoriyo wadatay rasaas la dhaco waxaan ku leeyahay taliye marka aad daaranayso ee aad leedahay askarta laaya imika waxa jira muxuu ahaa muwaadin la yiraahdo oo askariya oo magaciisa la yiraahdo aadan cabdullaahi cali baa la yiraahdaa wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka Saraar buu ka mid yahay isagoo hawlgal ku jira taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qarannimada Soomaaliland lagu jiro ayuu ninkaasi shil galay shilka waxa ku dhintay laba marxuum oo askar ah 12 nin oo kalena way ku dhaawacmeen hadda waa qaranku u shaqeynayay ninkaasi ma dilin askar kale ma dilin haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sanadood oo xariga inuu labadii nin ee gaariga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yiraahdo magtoodii bixi 12kii kalena la dhaawaco 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinaya oo maxkamaddii racfaanka bay dadkiisii deegaankiisii horta u qaateen horta taliyaha waxaan leeyahay ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaasta dadka la dhaca kii gaariga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerka maraya horta waa ka sharcigii dawladnimadu ee aad u shaqeynaysay adiga ku ilaalin waayay waa ka booliisnimadii amarkii iyo kala dambeyntii ay ku ilaalin weeyday waa ka qarankii aad u dhaaratay adoo booliiska ku ilaalin waayay ee maanta magtaadii inta waliba 4 san lagu xukumay reerkaagina horta laga doonayo marka horta askar walba horta ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta oo aan uga nasteexaynayaa oo askariyow cidda lagu leeyahay xabadda ku rid waa dadkaagii waxba yaanu hadhow daba galay intuu ku yiraahdo xabad ku rid hadhowna reerkaaga magtiisii aan lagu weydiino tan kale mushkiladda kale jirtayna haysta waxa weeye booliisku waa hay'adda qura ee haddii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meelaad uga dacwootay cid alle cid kaa qabataa aanay jirin waliba inta uu booliiska u yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu mushkiladda kale jirtana waxa weeye mar walba taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyaa iyo wasiirka arrimuhu guud waxay ka dhawaajiyaan waddankan waa loo soo dagaalamay waddankan nabadgelyadiisa la ilaaliyo tusaale yar baan siinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa mujaahid wuxuu u soo dagaalamay dadkan iyo dalkan oo xorriyad buu soo dagaalamay wasiirka arrimaha guud wuxuu ahaa mujaahidna waa soo dagaalamay taliyaha ciidanku maalin walba wuxuu sheegay isaguna inuu soo dagaalamay adduunka halkee lagu arkay ninku yiri nin le freedom fighter baan ahaa oo ku faanaya oo freedomkii uu dadkii u leeyahay aan u dagaalamay freedomkoodii xorriyadoodii maanta le waliba maxay toleen xorriyadiina ma exercise gareyn kartaan oo ma dhaqaajin kartaan runtii aanu waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay mudaharaadkaas uu dhacayaa si salmiya buu u dhacayaa si nabadgelyana buu u dhacayaa anu muwaadin baan ahay qarankaasaan u dhaartay anigu ma jecli in waddankan taakayr oo nabadgelyo xumeeyo ay ka dhacdo laakiin dee xorriyaddeeda maalin walba in dadka xorriyaddooda lagu cabsiyo nabadgelyada la xumaynaya oo nabadgelyadaas sidana maalinta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry meelaan la garanayn uu tagayo waa tan dadka ardaydii wax walba la soo saarayo oo waa tan la mudaharaadayo 6 gobol laga soo saarayo waxa maalintaana sharci ka dhigay
waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay anuu ma garanayo ma dalkaad nooga lex jecel badan tihiin ma annagaan muwaadiniin ahayn waddankaanan xaq u lahayn bal su-aasha iyagaan weydiin doonaa kolley somalilan kursi bay ku wada fadhidaayo waa lays wada ogyahay oo wax u kala qarsooni ma jiraan wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta reer haddii mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u dirayaa uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa cid kale maaha dee waa dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in axmed tiir la idhaahdo madaxweyne annagu reer ma nihin labada xisbi mucaaradna reer maaha haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan dee aduguna nin qaran noqon maysid reer baad noqon waynu ognahay 10 November waxaa qoondoysnay doorasho arrintii doorashadu mar walba waxay noqotay mid xisbi xaakimkii uu dhinac isaga dhigo commission hal la eriyo commission kale oo istoortay hal la eriyo oo istoortay ayagu hal la eriyo xuquuqdii ay lahaayeen gudiyadu hal laga qaado arrimo badani waxa ay noqdeen sida ay u socdaan arrinta legality iyo dariiqii qarankan iyo bulshadani u baahnaa ee la marinayay in laga duway cidda ka duudeen ay tahay ciddii mas'uuliyadda dalkan lahayd waxaa yimid markaa mudaharaadadaas oo ay horena ugu baaqeen asxaabta qaranku imikana ay ku baaqeen qarankan dastuurka dalka iyo xildhibaanada dhammaanba iyo muwaadiniinta reer Somaliland qofka iska indhatiraya mooyaane qof walibana uu ogiyay inaynu ku soo caanamaalay inay arrintaasi dastuuri tahay inay sharci tahay haddana waxaynu wada ognahay oo muddo dheer nagu soo noqonaysay oo muddo dheer dhagahayaga iyo indhahayaga iyo weydiinta ugu badanayna la weydiinaya muwaadiniintuba ay weydiinayaan oo xildhibaanada weydiinayaan oo weliba la tuhmayo oo la leeyahay raggii cadcadaay la doortay baa haydeene arrinkiin muxuu yahay maxaase waxa kan sharci ahaan tala ahaan ka dhiibanaysaan oo ka geysanaysaan waxay noqotay arrinta maanta isu keentay arrinta ay asxaabta mucaaradka ku dhawaaqeen waa mid sharciya oo si salmiya u dhaxaysa madaxweynaha maanta dalka haystay Musabbix saddexdaba uu ka talaabsay shuruucdii halkaasuu iska dhigay wuxuu yidhi aniga fikirkaygun baa soconaya waxaananu ku taliya ayuun baan ma garanaysaa sharciya doorashadii ahayd in la qabto November 13 komishankii qaban lahaa wuu kala diray iska daa qabashee komishankii wuu kala diray tii ahayd in khilaafka la xalliyo oo isku yimaado waxgaradka iyo ma garanaysaa labeenta reer Somaliland dawaad ogeydeenoo saxaafadii baa tiinoo aad ka warhaysaanoo cid Somaliland u maqani oo maanta aan muuse soo hor joogsanin ma jirto waxa u dambeeyay labadii gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurti iyaguna siday u hadleen weydinkii arkayayoo dee waxay yidhaahdeen garba maanu gelin sababtuna waxay ahayd nin weyn iyo Soomaali waxa ku mahmaaday iyo suuli midna sidoo wax u arkay waxuma sheego arrinku maanta halkaa markuu marayo waxa weeyaan dee meel adag buu marayaa ama China waxay tidhaahdaa China wayina oo macnaheedu yahay futajir nin aanay tala ka gelinin cidhiidhi ma arag maanta tala futajir bay ku jirtaa cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer Somaliland waayo waxa stakeholders ka ah qarankan shacabka madaxweynaha shacabka doortay cidda maanta wax ka qaban kartaan wixii kale oo dhan uu soo dhaafay maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diiday yahay mudaharaadka weliba cid kasta oo la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya madaxweyne shalay bay ahayd markaad cigaal ku mudaharaadaysay ee daahir diyaalo ku mudaharaadaysay ee siirayo ku mudaharaadaysay markay halkaa taagan tahay waxa laga rabaa inaad u dul qaadato mudaharaadku waa kii aad ku timid ee shalay daahir diyaalo ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa halkii nabiga looga tashanayay maanta haddaba waa daarunadwa halkii Somaliland burburkeeda lagaga talinay way waxaan leenahay mudaharaadku uu dhacayaa si salmiyo u dhacayaa ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan dadku waa dad isku mid ah waa dad walaalo ah sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu u dhacayaa mid dhibaato keenayana ma aha marka waxaan leenahay amniga hala sugo madaxda xisbiga kulmiye laba iskuma heli karaysaan saaxiibayaal ama iskuma heli karno
inaad tidhaahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tidhahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tidhaahdaan wax caqliga bini aadamka ka weyn weeye wax sharciyana maaha madaxda layska waxaan u sheegayaa iyo shaqaalaha dawladda marka laga reebo ragga tartanka ku jira ee golaha wasiirada ka tirsan ee guddoomiyaha uu yahay madaxweyne biixi dadka dhex bay u yihiin wakhtigii 1960kii markaynu muqdisho isku beeraynay madaxweynihii joogay Soomaaliya waxa uu yidhi dastuurkii Soomaaliya waa diyaar laakiin Soomaaliland haddaad tihiin dastuurka wax ku soo darsada buu ku yidhi Soomaaliland marka xaaladda hadda ka jirta oo kale mid u eeg baa ka jirtay dadkii u shaqaynayay dawladda Ingiriiska ayaa waxay siyaasadii si xun u soo dhex galay iyagoo markaa ka shaqaynaya sidii ay waday dawladda gumaysiga Ingiriisku sidii ay waday u raacsan dadka shacabkina arrinta aad bay khaati uga joogsadeen hal qodob kaliya ayay ku darsay Soomaaliland xeerkii Soomaaliya bal hadda aad u dhageysta xeerkaasi wuxuu ahaa in shaqaalaha dawladda iyo ciidamada amnigu aanay siyaasadda soo gali karin waa qodobka kaliya ee aynu ku lahayn dawladdii Soomaaliya waana qodobka kaliya aynu ilaa iyo hadda ugu khatar badannahay ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dawladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kala hayaan waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya anigoo aad u ixtiraamaya sharciga ay hayaan dadka ha u sheegaan ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo bax silmiya waana dembi sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan waxaan ku celinayaa madaxda qaranka ee had iyo jeer leh xabad baa laydinla dhacaya shacabka ku leh mahmaa baad tidhaahdaa calling the crime only causes the crime haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan ogaada waxaa bilowdaan dagaal baa bilowdeen shacabku xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan waayo waa shacabkii idinka idin soo doortay haddaad laysaan oo sharci darro ku laysaan sharciga idinku ma lihidin waxa idinku doontaana sharci maaha sharciga annaga hayna wax sharciya oo odhanaya shacabka mudaharaadaya si silmiya u mudaharaadaya ha la laayo ma jiro Soomaalilandna ma laha taas madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyey wax wada hadal inuu cidnaba la yeesho dalkeenna wada hadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadin wax ku leeyahay waxa ogtiin madaxweynuhu seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu dibadda u saaray hadday tahay salaadiin hadday tahay maxdar dhaqameed hadday tahay cuqaal hadday tahay culimaaudiin wuxuu ka bilaabay si uu soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay wuxuu bilaabay haddana ururu haddana soo bilaabay cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabadaynu ku soo dhaqannay iyo talo wanaaggeenu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta Soomaaliland halkuu joogo aa ogtihiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo joogo maanta xaaladeenna waa ogtihiin isagaana uu madaxweynaha kelmaddii baa ilaahay u qaaday yidhi fartiinna idin qaniini waxaan leeyahay booliiska idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina wax allaale wixii wanaagu lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas-uulka ahaa wuxuu duldhigay booliiska booliisku waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxaan leeyahay kuwa qoryaha u sidataan ee aa u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee waddada u tubantihiin ee qoryaha u haysataan waa kuwaa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo tooseen fikradda yaan laydinka khaldin saraakiisha booliiska waxaan leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey waa ciidamadii beelahaannu ka keennay waa ciidamadan hubka u dhiibnay qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dawladdu ma lehe reer baa leh runtaa laysu wada sheegaya nin waliba ciid buu keenay qori buu u dhiibay waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dawladnimada inaynu meel ku gaadhno hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been maaha waa lagu kala dhaqaaqaya horena anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyey ninka raggii ma yidhahdo waa lay dilay laakiin waa laygu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanadda huwanaa ee suuqa lagu yeelaynayey kama xumi berritana kow baan ka ahaanayaa muwaadinku marka uu xaqiisa dastuuriga ah fushanayo waxa mamnuuc ah ama reeban in ciidamadiisii qaranku ay kala hor tagaan xoog ama cagajuglayn ha noqoto
ama aflagaada ha noqoto ama candhuufayn ha noqoto iyo weliba rasaas nool cidda arrintaasi ku kacdaana waxay mudanaysaa ciqaabtaasoo ay iyagu qaadayaan damaanadeeda waxaana la saari doonaa maxkamadda ciidamada dalka ayaa la saari doonaa dhibaatada ka timaadana iyagaa qaadi doona cid ka dhaafi karta iyo cid ka dayn kartaa midna ma jirto waa inay taa ogaadaan waana la isku xisaabinayaa maalin dhoweyd baa dhacday arrin noocaas oo kalaa xildhibaanaa dhibaato loo geystay golaha wakiiladu waxay saareen ad hoc committeegaasaana gacanta ku haysa dabagal bay ku jiraan xaqiiqdiisay soo hubsanayaan waxaana la geyn doonaa maxkamadda cid kasta oo dembigaasi ay ku caddaato fiidiyowyadii baa la hayaa waxaa la hayaa kilibyadii laga duubay dadkii dhibaatadaa geystay waan ku celinaynaa dadkii dhibaatadaa maalinka hore geystay lagama hadhayo